calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka subaxnimada calansida media fadlan hadda nagu cusub tahay subscribe saar ka feelka furta wararkii ugu dambeeyay waa subaxnimada talaada ah qodob xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah odayaasha hawiye oo dhistay guddi ka shaqeynaya arrin xasaasi ah uusan ogoleyn madaxweyne farmaajo taasi oo ah in gobolka banaadir uu yeesho maamul goboleed madaxweyne u gooni ahay hoteelkii durad la qarxiyey ee hotel afrika waxaa lagu qabtay shir ay isugu yimaadeen waxgaradka beesha hawiye kaas oo looga arrinsanayay xaaladda guud ee siyaasadda dalka iyo maqaamka gobolka banaadir oo dhowaan loo saxiixay 13 senator ee matalaya odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beelaha hawiye ee ku shirsanaa hoteelkii la qarxiyey waxay iska dhex magacaabeen guddi ka soo shaqeeya dhismaha maamul lasoo doorto oo u yeesho gobolka banaadir arrintani waxay ku soo aadaysaa iyadoo maalmo ka hor madaxweyne farmaajo saxiixay qaraar 13 kursi oo matalaad ahay golaha aqalka sare looga siinayo gobolka banaadir waxayna tallaabadaasi abuurtay guux iyo kala shaki aad u badan siyaasiyiinta waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka beesha hawiye ma diidana in gobolka banaadir 13-kaasi kursi laga siiyo aqalka sare balse waxaa caddayn oo shaki badan ku gadaaman yahay hannaanka loo soo dooranayo dastuurkana loo waafajinayo kuraastaasi dorad weerarka ayaa halkaasi ka bilowday wax yar uun kadib markii uu soo dhammaaday shirkaasi beelweynta hawiye balse waxaa isla markaasi hoteelka ka bilowday shir kale oo ay isugu yimaadeen siyaasiyiinta saraakiisha iyo odayaasha dhaqanka beesha ceyr kaas oo ay uga arrinsanayeen kiiska guddoomiyihii dhowaan la dilay ee degmada hodan cabdixakiim dhagajoon si kastaba ha ahaatee hoteelka intaan la weerarin ayay odayaasha dhaqanka go'aan ku gaarin islamarkaasina guddi halkaasi ku dhisteen guddigaasi oo ka shaqayn doona in maqaamka gobolka banaadir la sameeyo taasi filla soomaaliya marnaba raalli kama ahan dhinaca kale cabdi xaanshi oo cod xasaasiya u diray qoorqoor iyo wararkii u dambeeyey guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya cabdi xaanshi cabdulaahi ayaa warqad u diray madaxweynaha galmudug axmed cabdikaari qoorqoor uu ku dalbaday in lagu casumo shirka lagu wado inuu maanta ka furmo magaalada dhuusamareeb ee caasimadda galmudug salaan qiimo badan kadib anigoo ka ambaqaadayo kulanka uu ku baaqay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya mudane maxamed cabdilaahi farmaajo ee ahaa in laysugu yimaado shirka wadatashi ahay magaalada dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka galmudug si looga wada hadlo xalna looga gaaro khilaafaadka ka taagan hirgelinta heshiiskii 17-dii Sebtembar ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay cabdi xaanshi guddoomiyaha ayaa sidoo kale sheegay in isaga iyo wafdi hoggaaminayo ay maanta gaarayaan magaalada dhuusamareeb si ay uga qayb galaan shirkaasi looga wada hadlayo khilaafka ka taagan doorashooyinka dalka khilaafka ragaadiyey doorashada soomaaliya waxaa qayb ka ah hannaanka loo soo magacaabayo xubnaha guddiga doorashooyinka ku matalaya gobollada waqooyi ee soomaalilan maadaama arrintaasi doorashada xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi ee soomaalilan ay ka mid tahay arrimaha khilaafaadku ka taagan yahay waxaan kala socodsiinayaa in ay noo qorshaysan tahay aniga iyo wafdi aan hoggaaminayo in aanu nimaadno magaalada dhuusamareeb taariikhda maanta ahay si halkaasi aan uga qayb galno shirka ayuu yidhi cabdi xaanshi ugu dambeyntii guddoomiyaha aqalka sare cabdi xaanshi ayaa madaxweyne qoorqoor iyo reer galmudug uga mahad celiyey sida ay isugu howleen qabashada shirka looga heshiinayo masiirka ummadda soomaaliyeed dhinaca kale dowladda turkiga oo ka caawinaysa soomaaliya dhanka cadaaladda wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalk soomaaliya mudane cabdiqaadir maxamed nuur oo u weheliyo agaasimaha guud ee wasaaradda ayaa xafiiskiisa ku qaabilay madaxa hay-adda tika ilham turus iyaga oo ka wada hadlaya sidii labada dhinac iskaga kaashan lahaayeen dhismaha iyo dib u habeynta xarumaha garsoorka ee bulshada loogu adeego inta aysan kulanka gelin waxa ay kormeer ku sameeyeen xarunta wasaaradda oo lagu wado dib u dayactir lagu doonaya sidii bilicdeeda loo soo celin lahaa agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda soomaaliya mudane axmed yuusuf xasan ayaa sheegay in wasaaradda cadaaladda iyo hay-adda dika ay iska kaashan doonaan dhismaha xarumaha garsoorka dalka xaqiijinta iyo sugidda ammaanka goobaha ay ku yaalaan maxkamadaha dalka madaxa hay-adda dika ilham turus ayaa yiri waxaan booqasho ku tegay xarumaha ay ku shaqaynayaan maxkamadaha waddanka wakhtiga aan tegayna waxaa ka socday u adeegidda bulshada cadaalad raadiska ahi ayuu yiri fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya digniin hor leh qaraxyo iyo weeraro muqdisho ku soo socdo oo laga digayo mar kale shalay ayay ahayd markii 48 saac ilaa 72 saac laga digay in ay qorsheynayaan ururka al-shabaab qaraxyo hase ahaatee shalay ayaa hotel afrika lagu qaaday
iminka waxaa la leeyahay 48 saac ee soo socota ururka al-shabaab waxay beegsan rabaan ama la ogaaday hoteelada waaweyn maqaaxidaha meelaha lagu caweeyey islamarkaasina dadka shacabka ah ayaa looga digay inay meelahaasi tagaan digniin kale oo amni ayaa la soo saaray kuwaasi oo tilmaamaya in 48 saac ilaa 72 saac ee soo socoto dhici karaan weeraro argagixiso oo kii shalay ta daran saacado kadib markii ay shalay soo baxday digniintan la mid ahay waxaa magaalada ka dhacay weerarkii afrig islamarkaasina rag caan ahay ee ku dhinteen xogta amni ama digniintani waxaa bixiyey hay-ado ajnabi ahay oo ka shaqeeya soomaaliya digniintani ayaa ku soo aadaysa xilli shalay galab al-shabaab weerar ku qaadeen hoteel afrig ilaa xala saqdii dhexa la soo gabagabeeyey hase ahaatee dad badan halkaasi ay ku nafwaayeen waxaa sidoo kale la sheegay wiil holanka imaaday iyo gabar aroos ahay in ay ku jireen qol ka mid ahi hoteelka islamarkaasina ururka al-shabaab ay ugu galeen halkaasina si arxandarro ahi ay u dileen labadaasi lamaane oo ahaa aroos ayaa iminka baraha bulshada aad looga hadalhayaa wiilkaas iyo gabadhaas allaha u naxariisto shacabka magaalada muqdisho ayaa iminka looga digayaa meelaha siyaasiyiinta ay joogaan ama dowladda ay ka agdhow tahay in aysan tagin ilaa doorashada ay meel ka saarmayso dhinaca kale ra-iisul wasaare roobli wafdi hoggaaminaya oo gaaray magaalada dhuusamareeb garoonka diyaaradaha caasimadda galmudug ee dhuusamareeb waxaa goor dhaweyd gaaray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane maxamed xuseen roobli wafdi hoggaaminayo madaxweynaha dowladda galmudug axmed cabdikaari qoorqoor iyo mas-uuliyiin kale ayaa ku soo dhaweeyey garoonka madaxweynaha dowladda galmudug axmed cabdikaari qoorqoor iyo mas-uuliyiin kale ayaa ku soo dhaweeyey garoonka wafdiga ra-iisul wasaaraha oo ka ambabaxay magaalada muqdisho madaxda dowlad goboleedyada koonfur galbeed iyo hirshabeelle ayaa saacado ka hor gaaray magaalada dhuusamareeb dhinaca kale madaxweynaha hirshabeelle oo gaaray magaalada dhuusamareeb madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeelle cali guudla wafdi hoggaaminaya ayaa gaaray magaalada dhuusamareeb ee caasimadda galmudug wafdiga waxaa soo dhaweeyey madaxweynaha galmudug axmed cabdikaari iyo qoorqoor ku-xigeenkiisa galmudug cali daahir guddoomiyaha baarlamaanka galmudug doctor maxamed nuur gacal wasiiro xildhibaano iyo maamulka caasimadda madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeelle ayaa magaalada dhuusamareeb waxaa uga qaybgali doonaa shirka wadatashiga madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada dalka madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed laftigareen ayaa ka sii horreeyey madaxweynaha hirshabeelle dhinaca kale madaxweyne farmaajo oo gaaray magaalada dhuusamareeb halkaasi oo lagu soo dhaweeyey waxaana garoonka diyaaradaha ku soo dhaweeyey madaxweynaha galmudug iyo xubno ka tirsan maamulkaasi dhinaca kale al-shabaab oo sheegatay sababta ay u beegsadeen jenaraal galaal iyo inay 13 sano ku raad joogeen al-shabaab ayaa shaacisay in bartilmaameedkooda koowaad uu ahaa jenaraal maxamed nuur galaal oo ka mid ahaa dadkii shalay ku dhintay weerarkii hoteel afrig sida lagu sheegay qoraal ay baahisay warbaahinta kooxdaasi waxay sheegteen in dhowr jeer oo is-xigxigay jebiyeen ciidamada dowladda kuwaasi oo ku howlanaa badbaadinta saraakiisha ganacsatada iyo dad rayid ahi oo ku sugnaa hoteelka xilliga uu dhacayay qaraxa iyo weerarka isxigay sidoo kale waxaa qoraalka ka soo baxay shabaabka lagu sheegay in jenaraal galaal u haysteen weeraro iyo duqeymo hore loogu qaaday kooxdaasi taasi oo ay ka mid ahayd duqayntii lagu dilay aadan xaanshiceyro oo ahaa ninkii aas-aasay al-shabaab islamarkaasina ay ku raad joogeen 13 sano waxay sheegeen inuu galaal qayb weyn ku lahaa abaabulkii ciidanka ahlusunna ee dagaalyahanadooda kula dagaalamay gobollada dhexe ee soomaaliya gaar ahaan maamulka galmudug oo ay muddo badan ka talinayeen taasi oo ka mid ah waxyaabaha ay u dileen jenaraalka sida ay sheegeen waxaa kale oo ay sheegeen in qarxii iyo weerarkii shalay hoteel afrig lagu dilay 23 xubnood halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 40 ruux taasi oo ka gidisan xogta ay ciidamada booliiska u tabiyeen warbaahinta middaasi oo ahayd 9 ruux oo dhimasho ahi iyo 10 dhaawac ahi dowladda maraykanka ayaa duqeyn uu 1 May ee sanadkii 2008 ku fuliyey magaalada dhuusamareeb ku dilay aadan xaanshi ceyro oo ahaa ninkii aas-aasay ururkaasi al-shabaab jenaraal maxamed nuur galaal allah u naxariistay ayaa ka mid ahaa saraakiishii ciidanka xoogga dalka waxa uuna door wanaagsan uu ka soo qaatay dhismaha iyo tayeynta ciidamada qalabka sidaas sidoo kale xilal salsare ayuu ka soo qabtay dowladda federaalka soomaaliya calan sida media ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon warar deg deg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay mahadsanid